soo dhowow ciidanka booliiska puntland oo salaan sharaf ku siiyey ku soo dhowow iyo dadweynaha madaxweynaheedii dhammaantood oo ku soo dhoweynaya ku soo dhowow bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa maanta oo taariikhu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada boosaaso ee magaalada madaxda ganacsiga u ah puntland ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam iyo wafdigiisa waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda baarlamaanka garsoorka isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo deegaankoodii in ay yimaadaan waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu boosaaso soo booqday ay tahay dhowr jeer oo hore uu garow iyo gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta
booqashadan magaalada waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhisma ahaanna ugu horreeyay Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd middii labaad. Waa labada maamul ay soo dhaweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyeyna, meesha ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horusocodkooda maamul inay qayb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan waqtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalisamka, xaqdhowrka, xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalada adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada inala joogaanna wixii kaleeto arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan, iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno. Aad baa usa mahadsanta madaxweyne, soo dhawaada iyo waftigaaga. Bismillahi raxmaani raxiim wabil nastaciin calaa wardi wadiin wasalahuma calaa sayidina maxamed cala alihi wasaxbi wasalaam. Waxaan rabaa madaxweynaha labada gole isimada dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa uu na caawiyo xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahad celinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan garowe dhowr goor baan, laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo 9-kii ay ugu dambeysay Boosaaso, weliba May ay ahayd oo bil kulul ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badan oo looga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland, kasoo kow Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaaso laga dhisay markii uu jamhuuriyadda cusubada la dhisay. Dhaqaalaha Boosaaso inta badan saldhig u ah, taa waa mid ay reer Boosaasona mudan yihiin oo raba inaan aada uga mahad celiyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah. Aanan jecelahay insha allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka, iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo isteedyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaro labada isteed ka dhaxaysa,
maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaa, ma talooyin badan oo aan isweydaarsan karo, iyadoo annaga Jubbaland odogtiin inay idinkana dambaysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoan aan uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan, inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku uu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ahayd inaan idiin mahad celinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankan uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan soo gudbiyo, inaan insha allah wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyn idinku mahad celinayaa adiga dowladda adiga odayaashaba, waxaana idiin rajaynayaa insha allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan, annaguna aan idin soo gaadhin haddii ilaahayna. Aad baad u mahadsantahay.